بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميل كستا أتكو سوغنتين با إلهي أيضا حفظه ولا ليال كسو دوا دا موغال كان موغال كان سيدا أد عوانك إذن كاغا موغتا وحاوي دوميتان كي قبرق النبي محمد عليه الصلاة والسلام إيا اللوكتي صوب بحضي إيا سنتوقي لاركي محيكا ترجميان تاريخ ذا أياق سادة عددة لغو شاقي سيدا الله وضا سعوتان نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام والنبي كلية اي قبره سمانت الله بخو نبي كلية اي قبره سيب بقول كيبا بقول الله وميشو كيال وانا دارتي سي هجرة دا مدينة دي افكا يا نوركا صلى الله عليه وسلم او نوريي واهم مقالة دي المدينة المنورة نبي محمد وحكو نشاي كو برباري كسو جيدا اهل كيسي قوشكي سو مغالة دا مكة ابراكيسا بل سي مركو كهاتري او هاتري حقا يمدينة كل كي دمرا هالكاس ايو دقنا دي او رسمي كدكت ريا انساريد نواد دي دين انو كوريو وحونا يري دارتا تن ودارتي هجرة دا من لغا سعودة مجرتو. ولذلك رسولك صلى الله عليه وسلم بلن قاد انه الهي اوغ شفيعي دونا قف كستو مغالدا كو دينتا سي النبي محمد الله يقدس كاغ شفيعو جعليسو مغالدا مدينه انات كو ديمتي مغالدا نور كيف كوي هلكا سو كو اسي النبي محمد مركو رسولك الهي دينتا صلى الله عليه وسلم اسغو ليخدان اي صدح سنه جرا مركو حق الهي غوتاي مركو الهي دينتي سي غارسي ددكي دمايستري حقي امانتي وكسو بحي إلهي درتين أو جهادو حقين أوفاء فيه لاباتن يسد حسن عارين تاكو قادتي أفرتن سنو مركيو غارينا دا وحي وغسو دتشي آيات تيسي أتيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ولذلك هورا إلهي وحويري إنك ميت وإنهم ميتون كأنما النقر نبينا سعون إنما نقوم ميتة الموتى سيدا سي الله وعبره تبارك وتعالى مركو رسولك إلهي دين تي صلى الله عليه وسلم صحابة دي ويسكو ما عندها فين ويكو وريرين ما سيدا دادك كلا الله آسو الله دقو الله كفنو لو قدتو كذا مسا سيك الدول أبو بكر حلقة هو مغنى وقو يميت مركو وحويري حديث النبي محمد كحفيني باتشره أو أه نبي متشره إلا ما يشاء كلنتا لو أعصى مركان النبي محمد حوي وكلنتا نفتوغ بحد قرية عائشة ومساجد كغركيسة ما شاء الله إلا مساجد كنبي عليه الصلاة والسلام حين لقاس قرية سأيا كوريك سنة دنعي لك حيكي مركا قبل هذا لقرب ما عامل حكا لك حيكي برتي سيبا لو أعصى مركا همودين قبر جيسان حد مساجد كدح قلي إن مساجد سيلو دحا سيما قريجي واي لأن مساجد كحلق اللي في ديني اللي بالبلاريني يكسو دوادا صوغ غلايو وحيالا نوع عاسو ولا وايها الدولي دي اسمت بدلينا سيسيبا يوغو هردامين ودي مرحلة بطن باي صوغ مرتو دقال أميشا كرد عايو شيل مدو دي دي ايا ديك صحونا ينقضو يو فتن كأدون كاكا جرا سامي يو يو مركا قبرقي يمقالة دي يمستدكينا سياسة هوا سامي يو نو والا بدلي مركا قبرقي بمعنى مساجد كبار لبلاري لبلاري هاد بنتي اللي توارد حق لمركا قريجي يقبرك رسولك وحكم من نقضي مساجدك مركا هادا قفك مركو وزيارنا يو أو سلام يا نبيك دول وش حلو لي هاي حال كان كسلام انت تكتب وقرا ريسا الى هيدا ما انتنا نوكا سيهد لكن اغونا هام بلنو قياسين ان شاء الله تعالى مركا حال كان كسلام بلو لي نبي محمد عليه الصلاة والسلام مركا وحالا آسان عمر يا أبو بكر نبيك أبو بكر يا عمر هل كان عمر بلغ لي توس أركي ميسد لأن الدربيال بكحجة أنت بدن وأيه هراء تاريخ ذر وحلقو سميي قبرجة إن دتكو أي سفهمي جهاد النبي جو عليه الصلاة والسلام صدق جي سودي سا كل حلا لام بلغ دي لذلك النبي واسق يلا اللهم لا لا تجعل قبري وثنا يعبد من دوني إله قبرجة وثنا لعابد أريك السكودا هكدي إلهي عردي سوى قدرنا تيدد qabuurta anbiyaadoodii ka dhigtay meel ay ku tukadeen ayadu waxa soo dhan laga ilaalinayo baa sida loo sameeyay marka qofku markuu salaamayo asal 7 mitir meelahaas ayuu u jiraa nabiga kaleey salaatu wasalaam qabrkiisa sallallahu alayhi wasallam xitaa marka TV ga live ka aragtid ilaahay ka wal mariye dadkii sameeyay masajidka rasuulka TV goor iyo 4 saac online jira ma kana sidoo kale
marka waxaad arkaysaa manaaradaha kala duwan iyo qubada ama fooqa sare cagaarka waad arkaysaa, oo xataa dariiqooyinka muslimiinta qaarkood go' cagaaran waaya ku xirta halkaas ka keenay. Laakiin asal ahaan madabkaasi waa mar dhow aad uga foga, waxaana keenay boqorkii ka mid ahaa kuwii cuhmaniinta oo la oran jiray maxamuud athani qarnigii 13aad ee hijriga, aad uma foga. Laakiin qubo kale waxaa jirta geeda laga sameeyo gudaha kusi jirta, sida uu aad ku u sharaxay caalimka la yiraahdo Samhuud, oo caalim aad u weyn oo qabriga rasuulkana galay, oo sida iyo guriga macnaha ka dhisna ku dhex dhisna fiiriyo waqtigiisina derbiga ka dudumay. Marka fursad buu helay inuu galo fiiriyo kitaab buu marka ka qoray la yiraahdo Awfiyaa biakhbaari daari lmustafa, yacni kitaab kaga waramay magaalada rasuulka sal allahu alayh wasalam iyo qabriga rasuulka. Marka si fiican buu sharaxaya xilligu marka dumay qabriga rasuulka wuxuu ahaa xilligii ninkii reer bani umaya khaliifka uu ahaa muslimiinta madax uu ahaa, magaciisana la oran jiray alwaliid ibni cabdilmalik. Xilligaas hishaam ibn curwata aabihi wuxuu ka wariyey curwata ibn zubayr, saxaabi baa dhaleysna waa taabici, habaryarna caaisha wa, wuxuu yidhi markii uu derbiga dhacay, derbiga qabriga rasuulka sal allahu alayh wasalam, xilligii alwaliid ibni cabdilmalik waxay dadku damceen inay dhisaan, kadibna waxaa usoo muuqatay lug dadki meesha ku asnaa, ilaa meesha waxaa ku asnaa nebiga Abubakar Cumar, Abubakar iyo Cumar rabi raali ha ka noqdo, ilaahayna islaamka iyo muslimiinta waxay u qabteen ka abaalmariyo nebiga ilaahayna sidoo kale ilaahay ku saliyo sallallahu alayhi wasallam. Dadki marka way naxeen, way argagaxeen, waxay moodeen lugtaan inay lugti rasuulka tahay. Derbiga markuu qabriga dumay yacni faydinta soo baxday, saasay moodeen. Markaasaa ay sidaa markay moodeen dadkii magaalada dhan waa la iskugu wacay. Ninkii la yiraahdo taabiciga caalimaha Curwat ibn Zubayr ayaa wuxuu yidhi maya, allah ku dhaartay, ma aha lugti rasuulka sallallahu alayhi wasallam, tani lugtiisi ma aha nebiga, ee waxa weeye lugti Cumar. Marka lugtaas soo baxday lugti Cumar waay. Waxaa laga waramayana waa sanado badan kadib dhimashadoodi, halkaa waxaa ka dareentay inay awliya uraxmaan ahaayeen isbedelin. Lugtii Cumar baa caadi loo arkay markii qabrigu ee dumay. Marka qabrigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam derbiisu markuu dumay, oo dee gurigii caaisha oo dee saas ahaaba, marka Abubakar la geliyay, xitaa Cumar markii la dhaawacay uu yidhi haddaan dhinto caaisha ii idma, oo saaxiibada haddii laygu aasayo iga idma, hadday diidana muslimiinta meeshooda baqiici geeya. Marka caaishana way ogolaatay, ila caaisha way deganayd guriga halkaasaa looga idan qaadanayay, nebiga lagu salaami jiray waayahaas ayada lafteeda cilmiga ku bixin jirtay, ilaa gurigeedii buu ku asnaa sallallahu alayhi wasallam. caaishana 10 sano kadib ayaduna dhimato, 10 sano ayay noolayd dhimashada rasuulka ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka lugti waxay noqotay lugti Cumar, kadib baa sideedii loo celiyo loo aasay, oo bimacnaa derbigii dhisitaankiisii loogu celiyey sallallahu alayhi wasalaam. Waa dambana sidoo kale qabsatay, oo dhacdo ayaa saameysay, kadibna derbiga dumay iyadana waa la dhisay. Laakiin waxaa jirta suntuuq yar oo qabriga rasuulka agtiisa yaalla, ilaa waagaa laga soo bilaaba ilaa haddada tanna yaalla. Dad badan oo tagay ama soo booqday ama sawiradaba ka arkay way isweydiiyaan suntuuq yariisa geeska qabriga dhismihiisa, yacni derbigu ka samaysan yahay geeska ka yaalla suntuuqaasi. Waxaa yacni lagu ridi jiray musxafkii Cuhmaan, ilaahay ka raali noqday, musxafkii loo cuskan jiray qur-aanka iyo saxiddiisa ama qiraa'aadkiisa kala duwan asalka u ahaa, xataa xilligii xajaaj bin yuusuf magaalooyinka loo diri jiray. Marka musxafkaa lagu ridi jiray xilliga Cuhmaan, xilligaasuu bilaabmay. Haddaba adiga aragta musxafka qur-aanka kariimka markaa baalka furtid, rasmi Cuhmaani baad maqlaysa. Marka Cuhmaan cafaan xilligiisii sida loo qoray waa. Marka musxafka asalka u ahaaba halkaa lagu ridi jiray asal u ahaa, sidii buuna ilaa haddada tan u yaala, sidiisii waa. Taariikh fog waaye taariikhda laga waramay quruun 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 hore, maasha allah. Sidaasoy tahayna qabriga rasuulka sallallahu alayhi wasalam 10 jeer baa la isku dayay in la qufo lala tago, 10 jeer, kuwa muslimiin sheeganaya iyo kuwa kalaba, meelo badan loogu soo duulay. Muuqaal aan gooni uga horayn doona isku dayadii kala duwanaa ee lagu damcay qabriga rasuulka in meesha laga saaro, muuqaal gooni uga warami doona taariikh kala duwan iyo qurun kala duwana dhacday. Marka ilaahay ha ammaano, hana ku saliyo nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed xabiibuna Muxamed sallallahu calayhi wasalam, qofka markuu maka tago xaji iyo cumro cumraysto,
ku inna qabuusanayo masaajidka intii soo siyaarto qabrigiisa soo salaamay u dhahayo ilaahay aa kugu salliyo xaqi waa gudatay waa noo keentay diinta ilaahay kuu soo dhiibay run baad oga soo baxday ammaanadii waa ka soo baxday rabbigay ha kugu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Marka insha allahu tacaala muslimiintuna waa iska hagaagi doonaan ilaahay idinkiis isbedel fiican baana imaan doona khayr baa la fili doonaa biidni illah. Unaga qofna eedayn qofna waxba yacni ka sheegin, haddana taariikhdu waa sidaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qaarkiin haddaa muuqaalkan aragtaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii qabrigiisa booqdeen nooga saxiikaayooda qoyibtayar hoose commentiga saan ugu dhaga qabowsano ugu il qabowsano oan ugu xiisano insha allahu tacaala. Dhammaanteen waa u xiisnay, xitaa kuwii tagaa hadda waxay la tahay inaysa teginba oo u xiisaya. Mar kale insha allah aad iyo aad baad u mahadsantahay rabbiga haydan xafido muuqaalkaasi rabay inaan idiin sheego. بارك الله فيكم إذا كان هو روح سعودة جزاكم الله خيرا.